يا سلام عليكم. عشر كواكرا عشر كوحيقة كي هورة 22.4 بيغا ها فراكشن 3 فراكشن 4 كان ها كوحيقة فراكشن 4 كان واس simplifying mixed numbers مركا هوروحو ها داي انتانو روكلية وها بالي simplify غريني هادا محالة غريقي mixed و 8 whole number محالة غريقي 6 over 24 وقالي مركا mixed way of whole number بوطا مركا واسيكلو مور براكسي اخو قاعد هالكان سيدا لوفو دي واسلا سيدي whole number كما تابنيسيد divide both the denominator and numerator by the greatest common factor تيرد اوين او قيب او دا قيبين كلا با او دا قيبين ايسا هل كان ساد كاركتد 8 6 over 24 مرك اللي يري سبحا لو قيبية 6 ايو 6 با لو قيبية 8 كي سيس او جوغا 6 كينا 1 او نغضي 24 كينا 6 مرك لو قيبية 4 بو نغضي محو نغضي greatest common factor greatest common factor كان لو قيبية واي حبادا خدرنو سيداني هي سيدادي أما إن جوج سعجل كاداربتد أما إيشيك إن وحيير سعين نلقب سعين نلقب سعين جوج وكشغيك بعدين دال سادركتين نمبردان أركي سميشة مرية 16 وحوق السعودة 10 كورد دابا السعودة مركا تساسي أقولي كينها بوقتن تساسي أقولي كين وايه 2 over 4 محا أو أقوم فاكتر 2 over 4 مكان مقرأي 2 over 4 وحا أقوم فاكتر وقا لوقي من كرال لابو labaha di loo qaybiyo mid walba waxaan noqonaysaa 3 iyo 4 haye number 17 gaan ka war 7 ka ii joogo sidiisa 6 iyo 10 isna laba loo qaybin karaa ween wax kale u qaybsan ma jiraan noqonaya 3 iyo 5 3 over 5 noqonaya haye 2 over 8 wala laba labaad ma taa safina oo gambarnay waa ku jilciyay 10 kan si fudud so 4 sidiisa hado 2 ga waxa loo qaybinayaa 2 waa 1 4 8 kana 2 u qayb waxaan noqonaya waa 4 haye كوران كان 6 كي 9 كمركان 3 نقطة شيء كذا 3 من أقيم كرنا على بضبة مركم حون قونا يا 5 3 divided 6 divided by 3 و 2 and 3 9 divided by 3 نوا 3 هل كم حون أقيم نيو قادة 3 يوم حون أقيم ني يو 3 من أقيم ني سادو قاتان and 3 يو 12 نسيدو كلاس يعني 12 من أقيم كرنا هل كان 3 هل كان 3 من أقيم كرنا حون قونا يسا 1 whole number 1 over 4 saad aragtid anoo gudubno qaybta kale ee 10 ka wafuud ee kii hor u lamid yahay marka aynu sameyno qaybta halkan number 20 number oh number 20 nikali raho waxa weeyaan wafuud yahay soomaa ii sheeg 3 ha 3 wasa 3 waan u qaybinaynaa meel walba halka 3 ma wada qori doono markaan iyo laba goor ma qori doono afkan ka sheegaya one whole number 1 over 4 ka waramalka kuwan waxa loo qaybin doonaa 4 iyo 4 so 4 iyo 4 di loo qaybiyo muxuu noqon doonaa ardadu qaar hal mar bay dhigaan 4 laakiin waa inaad ilo ibna dhaal mar dhigtid 4 whole number way 4 4 qayb waa 1 over 5 halkan waxa la siin doonaa 5 5 baa loo qaybin doonaa sooma 7 kuwa sidiisi 7 and 1 asna 5 fiicanaa nambarada halkan waxa uu qaybin doonaa asna laba laba aanu qaybin doonaa laba laba aanu qaybinno 8 and 2 5th maasha Allah waa ku wanaagsan halkan kalena 4 4 u qaybi 4 si 4 ups ka noqo laba laba u qaybi 4 ma qaybsanto laba laba u qaybi waa 10 and 4 over 11 and so on kan markaan 6 ku qaybinno waxa noqonaya kor 2 bay noqonaysaa waxa noqonaysaa sorry waxaan u qaybin karnaa 4 4 kor 3 bay noqonaysaa hoosna waxay noqonaysaa 4 3 over 4 buu noqonayaa 11 3 over 4 buu noqonayaa kanna kan ku xiga kan waa qurux badan yahay fiiri kan oo kale 14 baan u qaybin karnaa kor iyo hoos oo ku wareerid iyo 14 u qayb waxa noqon doona 12 hal dheh 2 kan labada isku tiri kartaa saasa u fuud labada zero saasa u fuud haba is dhibin ama 10 u qaybi waxa tiraada dilo 10 loo qaybino waa 13 3 over 5 laba zero geesi joogto waa la isku jari karaa halkaan rabaa casharka inaan joojiyo laakiin waxaan rabaa in aadan ka dhicin cashar ku xigay casharada soo socda oo dhan aad ma aragtaydii ilaah idinkaad ka dhigayo aad noqotid inaad durba aad fraction aad dhamaystirtid waan kiis afraad aan malaynaya markasta numberka ku soo dhigaa kii shanaad kii lixaad kii toddobaad kii sideed say isu xigaan saa ula soco halkaasan kaa salaamayaa waa Dr. Cabdulaziz Cali Barrow ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullah.